gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheera ayaa markii ugu horeysay warfadiyeenka waxa uu uga warbixiyay shir uu sheegay inuu socday saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay kaas oo u dhaxeeyay maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ay kala hadleen go'aankii maamulka gobolka Banaadir uu ku diiday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbixii la filayay inuu qabsamo Khamiista toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Cali Yara Cali ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay ku wargeliyeen sababta rasmiga ah ee la xidhiidha diidmadii ay sameeyeen ee la xidhiidha banaanbaxa, waxaana uu sheegay in sababtaasi ay tahay mid amni oo la xidhiidha in xilligan aysan jirin baahi adag oo keeni karta in la qabto banaanbax, maadaama heshiis laga gaadhay doodii la xidhiidha howlaha doorashooyinka oo ahayd midda ugu badan ee xilligan laysku maandhaafsan yahay. Isagoo sii watay hadalkiisa ayuu gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir waxa uu carabka ku dhuftay inay taageersan yihiin odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ayna bogaadinayaan dadaalada ay wadaan ee ay ku joojiyeen banaanbixii dhici lahaa, isla markaana haddana ay sii doonayaan in la sii xoojiyo arrintani. Waxaana uu tilmaamay in sababta ugu weyn ee gobolka Banaadir uu u diiday qabsoomidda banaanbaxaasi ay ahayd howlo amni oo iminka jira. Ugu dambeyntii gudoomiye Cali Yara Cali ayaa waxa uu sheegay in amniga mas-uul uu ka yahay gobolka Banaadir ayna u madax bannaan yihiin, isla markaana aysan jirin cid kale oo lagala hadli karo arrintan. Sidoo kalena amarada wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay inaysan ka shaqaynaynin gobolka Banaadir si la mid a qaar ka mid a dowlad goboleedyada magaalooyinkooda. Shalay iyo daraad wadahadalayaan odayada yeelanay, waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aanada aan soo saarnay ee ah magaalada inaan banaanbax laga samayn karin, iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha haba ugu darnaada taas tan banaanbax ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni, waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeeda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiyey, annaga nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan. Arrintaas waa arrinta, waxaana diyaar u nahay odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday. Waxa lagu salayo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka alla u qoran uu ku soo bixi doono. Saas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii, waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii inaguna soo laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeedhay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey laysku maandhaafsanaa qabsoomidda banaanbax aad u weyn oo ay qabanqaabinayeen xubnaha mucaaradka ku ah ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Wala ugu dambeyntii baa ka soo baxay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed laysku afgartay in banaanbaxaasi la joojiyo. Idaar Osmaagne, wararka laantaabka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.